siyaasiyiinta golaha wasiirada iyo bulshada inteeda kaleba inaan uga mahadceliyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood inaan ka wada hadalo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladeeda ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska shabaabku u hayo Soomaaliya, siyaasadeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go'naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin, taasoon is leeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadoo moodo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahanyahay in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filayaa hadda inuu waqtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan la sii xamili karayn in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horey lahayd wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin walba hadduu guri soo xidho deennina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladda aan saaxiibadana Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysay amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado shabaab aan la dagaalano, iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay. Waana mid maanta la wada danaynayo saaxiibadeena guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku, in howlgal degdega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhigi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxo la iloobay amnigii, markaa inaan u soo jeesano taasaan priority-ga saar. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland, xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo marray, insha allahu waan ka gudbinay hadda marxaladahaas. Muftiyo badan baa inoo iman doona, waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaalla. Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqon iyo yaa ka noqon iyo, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlay. Burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha, waan horey u sheegay Soomaaliya kuusan iyo kuusan iyo walaalo iyo isku wadis baa loo waxayn karaay, nina ma samayn karayo khaladaad kale ma waxayn karay. Dowladdana waan u sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalla lagu wada dhaqmayo. Haddii qofku uu tiisa ilaalin waayo, dee wixii kale dhibaato ay soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xiray si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyaal iyo maamul baa la qaaday, meelo aan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kale interfeer ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyaal degmo dowladdi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqeyn intay qaada tiraahdo wax kale aan idiin samaynaynaa, xaq ay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anigu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhaahda anaa iskale, maanta anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhaahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kale hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, dee waxa weeye nin waliba dhibaatadu inta ay u joogtay u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen, waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gada inaan u yara kaadino, bal hal tartiib aan u xalino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii
استيت كورها إن بدلوا كم إذا ما أنت شاف قعدت وقلين كواي كور ورنا بعد إلى إذا بلو حيني ما أنت شاف صار سوير يعني كهلين حوق عصو عصو كرني وأبربر سياسي وأبربر أمني وأبربر لقارة ودنك لا لو حيني وحنا رنا لها مسؤولين تصوماليين هكوب هأوفا كرين هحصوستين هجرتين ودن كان يشلي واحد وصومنا يمات ماشي تعيني يا واحد لغوسي سعون كره يا واحد شو بلان واحد دولة جولات كم دولة دولة فضل هالك الصومالية حق الدستوري اللي هو كله بحكران عذل يا واحد كوه حيس كرتا إلا والله تشرده وحلا يعلي يا دار شاء الله بكون يلا واتن يا طريق إنه قنيس هشين سياسيات بلو قاري كرا دارشة هي ماشية لا هذه لكن وان صار أنا أريد حل جلو رنشني ما أنت ما تعلق أنا أريد رأيي أنا إلى قماني أنا شيء رأيي هذه ما تعلق وح كست أو ولا تش لا لا تشني هلا وانو شيء نسي شيء مركان لو هذا ساس هالكن خد بدي عبد الله قاسم وحياة سديت مقال كيما وده كدولة قال هذه راح حكومة ما أنت مدل بهالك شيء لو بربورين يا لو جاء مسؤولية حاجة وحلا ولا أنا كولا شقينا واحد أنت جودة سيدين تلعفية لا دجال كشابة كان وحنا هري الله ودي كرا أنا كولا شقينا دبي هشيسين ولا هذا هشي سياسي طرش هذا عسلو عنا قنيسه قرانا نسكوا فقسنا هنا وحنا هلا جد يا دتك دبعت هذا هي مشكلة دمر والبا صارنا قنا قنيسه وحصل يا هاي سفرنا لا يمن دهنا وان شيرين دهنا بوسجن كان قبلي موقف كيا أدب ما هتنتين إذا كان سردوين توان إذا كان ما هتعلينا يا صومالي يا مانت كوسن كوسن بيميل كتير كرتا كنا صان كرتا أنا إلى وقت جدي وهذا صدع وحن هذا دور قف عيسو ودين عيسو تجس تيد إياه صوب تانو تيجي سفر شقان وتي أنا شقان وده هذا سفر شقان كسر الله وان كوي وحكلا إنت هذا بسني مونج برا بعند هذا أنا ماشي هذا ما دافيس مركا وحن أنا لها صوماليا قف لي مسؤولية كسارا هاو قاعد إمبريل ولا حساب تمايا تاني سارا ولا ولا حساب تمايا تنين ككلا يقصر هي عم مسؤول كفضل على كسارا ولا ولا حساب تمايا هدي له هيدا أنا سكوت دوبنان من نبض إنه نبي نوات على الله يا شان كل وادك إن شاء الله صومالي أصور فاضي صور دسي نوالي بنا هو قرنا يو مرحلة دي أصور مرة دينا ندي بقول نقول إننا جاي نوات على تاسي أبد ما تسي